daawadyaal halkani waa daawsmeydia waxaad ku suhwaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doonaa dagaal qaraar oo mar kale ka dhex qaraxay kooxda al-shabaab kaas oo lagu soo waramayo inuu ka soconayo degmada jilib dagaalkan si gaar a waxauu ugu dhexeeya ajinebi iyo weliba sidoo kale soomaalida shabaab ka wada tirsan waxaanu eegi doonnaa sargaalka dagaalkan uu ka bilowday iyo wax uu salka ku hayo iyo xoogta khasaaraha dagaalkaasi laga helayo waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa imise ayay gaarayaan xubnaha kasoo goostay al-shabaab ee dowladda soomaaliya iskusoo dhibay dowladda ayaa tafaasiil ka bixisay xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa sidoo kale waxaanu idiinsoo gudbin doonaa nabad sugidda soomaaliya sargaal muhiima oo ka tirsan oo la doonaya in la khaarijiyo oo ka badbaaday u akay sargaalkaas isna waanu eegi doonaa xogahaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa marka horese waxaan ku bilaabaya xaalka gudaha al-shabaab iyo weliba xiisada markaas lasoo warinayo wararka laga helayo gobolka jubbada dhexe oo ah gobolka ay shabaab ku xoogan yihiin waxa ay markaasi sheegayaan in degmada jilib uu ka dhacay dagaal baaxad leh oo udhexeeyay dagaalamayaal markaasi ka wada tirsan kooxda hubeysan ee al-shabaab dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid ka gadaal markii dagaalamayaal ka tirsan kooxdu ay weerar ku qaadeen hooy uu degmada jilib ka deganaa horjoogo sare oo ka tirsanaa ajnebiga ka barbar dagaalamo kooxda kaas oo magaciisa lagu sheegay jaabir xogtu waxay sheegaysaa inuu ninkan ka mid yahay horjoogayaasha ajnebiga ah ee saameynta weyn ku leh gudaha al-shabaab dagaalamayaal ka tirsan kooxda shabaab ayaana weeraray guriga horjoogahan waxaana markaas dabcan horjoogahan la sheegay in markaasi dagaalamayaasha weeraray ay ka amar qaataan ninka lagu magacaabo mahadkaratay oo isna kamid ah hogaanka sare ee kooxda al-shabaab waxaana arinto ay timida kadib khilaafka soo kale dhexgalay karatay iyo jaabir sida ay shaacisay warbaahinta dowladda markaas warbixin lagu daabacay lswaxaa lasoo waranayaa in weerar halkaasi ka dhacay uu dagaal isku bedelay kaasoo dhex maray dhinacyada markaasi ajnabiga iyo soomaalida si gaarana waxaa la sheegay in markaasi dabcan guriga horjoogahan dagaalamayaasha kusugnaa oo markaas iyagu isdifaacay ay jabgaarsiiyeen kuwii soo weeraray waxaana markaas dagaalka ugeystay dhimashoio dhaawac inta la xaqiijiyay oo dowladu ay sheegtayna shan xubnood ayaa ku dhintay dagaalkan degmada jilib markaasi shabaab ku dhexmaray dhaawacyadana toban ayaa la gaarsiinaya waxaana markaas la sheegay in dabcan sidoo kale la sheegay in markaasi dhaawacyada qaar iyagu ay qaateen dagaalamayaasha markaasi dagaalamayay dagaal yahano daacad a horjoogyihii hore ee ajnabiga ah ee kooxda al-shabaab salmaan muhaajir ayaa la sheegay iyaguna na isku diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan xabsi ku yaal gudaha degmada jilib oo dhowaan lagu xirayy dagaalamayaal iyo horjoogayaal ajanabi a sida ay markaasi shaacisay warbaahinta dowladda dowlada warbaahinteeda waxaay markaasi dabcan baahisay in uu sii xoogeysanayo khilaafka udhexeeya hogaamiyaasha kooxda al-shabaab oo laba garab markaasi kala noqday kaas oo durba saameyntiisa laga dheehanayo deegaanada ay maamusho xilligan kooxda garaana gobolka jubbada hoose oo ah gobolka markaas ay ku xoogan yihiin kooxda al-shabaab ama ah gobolka ay sida weyn markaasi kooxdu ay uga arimiso khilaafka ayaa markii hore wuxuu sabay in la xiro tobaneeyo ajanabi ah oo u badan kenyaan kuwaas oo ka barbar dagaalamaya kooxda shabaab kuna sugnaa deegaanadah jubbaland dowladda soomaaliya waxay sheegtay in horjoogayaal iyo dagaalamayaal ajanebi ah oo la socday kolonyo gaadiid ah oo marayay deegaanka kabsuumah ay markaasi khamiistii gaari ay kala degeen koox kale oo uu watay horjoogo kale oo magaciisa ay dowladda ku sheegtay maxamed amiin oo markaasi kamid ah saaxiibada ku dhow mahadkaratay oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda amiin ayaa ku magacaaban madaxa amniyaadka muhaajiriinta wax ay ugu yeeraan kooxda shabaab waxaanu sidoo kale kasoo jeedaa degmada guraceel sida warbaahinta dowladdu ay sheegtay ragga ajanebiga ee lasoo qabtay ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaal degmada jilib ee gobolka jubbada hoose waana dabcan kan ay qorsheynayaan inay weeraraan xubnaha taabacsan horjoogihii hore ee ajanebiga ee kooxda shabaab mahadkarata iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay doonayaan inay markaas awood dheeraad ahay siiyaan horjoogiyaasha cusub ee ajnebiga oo uu markaasi dabcan ka mid yahay jacfar suudaan oo kasoo jeeda dalka suudan si markaasi looga taqalluso garabkii salmaan muhaajir oo markaasi karatay u arko caqabad kooxda markaasi ka tirsan inuu yahay markana daawadyaal haddii aanu eegno waxaa soo taraya xubnaha markaasi kasoo baxaya kooxda shabaab ee dhanka dowladda soo galaya wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya ayaa waxa ay markaasi shaacisay in dabcan waxqabadka dowladda ee toddobaadka tegay markaas guulo waaweyn looga gaaray dagaalka ka dhanka al-shabaab wasiirka warfaafinta daa-uud aweys oo wariyaasha u waramay ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo dagaalka dhinacyada kala duwan leh ee lagu beegsanayo kooxda shabaab dowlada soomaaliya waxaay toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaanba la coryaamiyo hanaankii maaliyadeed ee kooxda al-shabaab sidoo kale waxa ay dowladu markaasi sheegtay in howlgal toddobaadkan ka dhacay duleedka beydhaba lagu dilay afar iyo toban ka tirsana al-shabaab oo weerar ku qaaday ciidanka huwanta wasiirka warfaafinta ee soomaaliya ayaa sidoo kale waxauu shaaca ka qaaday inay sii kordhayaan tirada xubnaha kasoo goosanaysa kooxda shabaab ay isku soo dhiibeysa dowlada waxaana uu sheegin xubno badan ooay ku jiraan saraakiil ay iska soo dhiibeen deegaanada galmudug koonfur galbeed iyo deegaano kale waxaana markaasi dadkaas uu ka carabaabay inay kamid yihiin cabdi xasan xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha sarsare e al-shabaab oo iska soo dhiibay shabeellaha hoose bishaar shardi oo isna markaasi dabcan loo yaqaani salaaxuddiin oo isna markaas ama sidoo kale iyo salaaxuddiin oo iyaguna iska soo dhiibay galmudug sidoo kale waxaa ku jiray من مرجع عيسى لجوش حسين داهر معلن او لو يقان أو سنة سودي بي يا علاس أحمد إبراهيم أو سنة سدوا كلا إسلا جلمودك إسكا سودي بي وزير كورفا تايا شركة سجل أدوا حوكوش شجع إن أو سعنة يق قرشي وجدا بي أي مركز لجوه يغيكوا أحد على الشباب يسوون الشقي إن جلو وين لجاري تاسنا عيد طبعا موجين سوب in ay soo bataan isa soo dhiibayaasha kasoo baxaysa kooxda shabaab si guud al-shabaab tan iyo markii gulufkayga ka dhanka ah bilo ka hor u curtay waxa kasoo baxay dhankooda xubno badan oo markaas xitaa si do ay ku jiraan saraakiil hoosaadyo dagaalamayaal iyo weliba sidoo kale xubno kale oo qaarkood iyagu la qabtay iyagu aan markaasi dagaalo ku jirin waxaana dhammaan xubna isa soo dhiiba markaas dowladdu ay sheegtay inay muujinayso in xilligan dabcan gabagaba u maraya waktigii kooxda al-shabaab muqdisho haddii aan oglena xalay taliyihii nabad sugidda ee markaasi dabcan isagu qaabilsanaa degmada daini leh ayaa ka badbaaday iskuday kale oo la doonayay in lagu kqhaarijiyo kadib markii gaari yar ou la socday weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda sida wararku ay sheegayaan taliyaha iyo weliba ciidamada kale ee la socday oo marayay agagaarka isgoyska tarabuunka waxaa jidka u galay ciidamo militaria oo markaasi lagu soo tababaray dalka eritria kuwaas oo rasaas xogan markaasi ooda uga qaaday gaariga uu saarnaa taliyaha weerarkaas waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee ilaalinaya taliyaha halka mid kalena uu ku dhaawacmay maxaana weerarka sidoo kale ka badbaaday taliyaha nise ee degmada daynile cabdiraxmaan cali waqooyi ciidankii milatariga ee weerarka geystoy ayaa la sheegay inay galeen xerada ay ku leeyihiin agaarka warshada caanaha mana jiro ilaa iyo hadda ور لما أمان كسومالي كسو سهرين كسو دعضا سي سرقال كان كاتر سنعيدا كان باسو قده ايا مال كسو بوكس دي داوع كسو غاري قرح مينو اللو وحري قريو مركاسي كده جنا مدى ديني لأو كبندر وحان ومو قاني يحل لغانو سرقال كان يحي برت المامل عم بيكسي غارة ما دام ور كان ومركاسي سند كان قديسة ونقون يكي بعد اللو قادي